ciidamada booliiska Hirshabelle kuwa nabad sugidda iyo kuwa guutada saddexaad qaybta 17aad ayaa mar kale howlgal ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada Jowhar waxa ay ku soo qabteen waxyaabaha maanka dooriya ee dadka ganacsanayay. howlgalka ayaa waxa uu ahaa mid ciidamada ay guri ku baarayeen waxaana goobo lagu sameeyay maandooriyaha xashiishka iyo qamriga ay ka soo saareen ciidamada. taliyaha saldhigga booliiska magaalada Jowhar Bashiir Xasan Xalafooy ayaa sheegay in howlgalka ay ku soo qabteen haweeneyda mas'uulka ahayd guriga lagu hayay xashiishka iyo qamriga gaariga qamriga lagu keenay iyo shakhsi kale. wuxuu hadalkiisa intaasi ku daray in howlgalka ka dhanka ah waxyaabaha maanka dooriya ay sii wadi doonaan isla markaana dadka ay ku soo qabtaan ee maxkamadda tiigsan doonaan. ummadda ayaa lagu qaribay shacabka lagu dhibaateeyay dadka Soomaaliyeed maskaxda looga dilayay la dagaalankan si loo bilaabay waaye ilaa xabadka ugu dambeeyay aan ka soo qabanayno sidaas aan ku wadaynaa. waxaan ku dhaarteen ciidanka joogo gobolka Shabeellaha Dhexe oo horkacayo taliyaha guutada dhammaan taliyaha dowlad goboleedka Hirshabelle booliiska federaalka wax dhan waxaan isugu tagnay inaan muqaddaraadka la dagaalo niso waa u dhannahay ciidamada qalabka sidoo dhan waa u dhan yihiin waana la dagaalama waa la wadaa ilaa xabadka ugu dambeeya aan ka soo qabanayno haddii Ilaahay nafta baaqiya nagu simo si ummadda looga badbaadiyo. kuwa bannaan ku jirna waxaan u sheegaynaa wixii hadda meelaha ku jiro ciddii aan soo qabanno waxaan ula dhaqmaynaa sidii ay ummadda u baabiinayeen inaan ummadda uga qabanno ula dhaqmaynaa maxkamadda awood dowladana geynaynaa naxariisna looma samayn doono insha Allah. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تلي واحد نشيكتا مقدرات كان دتك aad ku soo qabateen waqtigan gacanta ma ku haysiin muqaddaraadkan hadda waxaan haynaa maamo guriga mas'uuliyadiisa haysay iyo gaari aan asigana in muqaddaraadka lagu keeno oo dhinaca xashiishka lagu keeno nolol sheegay qamriga lagu keeno laakiin asigana baaritaankiisa aan gelina laakiin hadda wali asiga information aan ku soo qabanay moogi hadda wax ku maahayno laakiin waa baaraynaa laakiin tan waxaan ku soo qabanay laanta ninkii iska lahayna waa naqaanaa waana daba joognaa asigana waa soo qabanayna insha Allah. dowladda Soomaaliya qaar ka mid ah maamulada ka jira dalka ayaa bilaabay howlgallo ka dhan ah maandooriyaasha xashiishka iyo qamriga waxaana ay burburiyeen goobo lagu farsameynayay maandooriyaasha noocyadiisa kala duwan.